tartamada horyaalada Yurub ayaa socdaa, iyadoo habeenkii xalay isku hor yimaadeen kooxo badan. Haddii aynu ku bilowno horyaalka Premier League Ingiriiska, West Ham ayaa 2-1 kaga badisay Everton. West Ham goolka koowaad waxaa u dhaliyay daafaca bidix ee Creswell, goolka labaadna Bowen. Goolka Everton waxaa u dhaliyay Holgate. Tottenham iyo Newcastle ayaa wada ciyaaray, iyadoo Tottenham ay ku badisay 5-1. Goolka koowaad waxaa u dhaliyay Ben Davies, goolka labaad Doherty, goolka saddexaad Son, goolka afraad Emerson Royal, goolka shanaadna Berwin. Tottenhamna goolkooda waxaa u dhaliyay Shar. Dhinaca liigwanka Faransiiska, Paris iyo Lorient ayaa wada ciyaaray, iyadoo Paris ay ku badisay 5-1. Paris goolka koowaad waxaa u dhaliyay Neymar, goolka labaad Mbappe, goolka saddexaad Mbappe, goolka afraad Messi, goolka shanaadna Neymar. Lorient goolkooda waxaa u dhaliyay Mofi. Sidoo kale isla horyaalada Faransiiska liigwanka waxaa wada ciyaaray Lyon iyo Angers, iyadoo Lyon ay ku badisay 3-2, Marseille iyo Saint Etienne, iyadoo Marseille ay ku badisay 4-2, Monaco iyo Metz, iyadoo Monaco ay ku badisay 2-1. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A-ga, Juventus iyo Inter ayaa wada ciyaaray, iyadoo Inter ay ku badisay 1-0. Atalanta iyo Napoli, Napoli ayaa ku badisay 3-1. Dhinaca Isbaanishka ee La Ligaha, Barcelona iyo Sheffield ayaa wada ciyaaray, iyadoo Barcelona ay ku badisay 1-0. Valencia iyo Cadiz ayaa ciyaartoodii ku soo dhammaatay barbaro eber iyo eber ah.